هذه أضو في عيني هاي ما شاء الله برنامج كان نوأه محاها لستس مالي فستفال سيدان كفليني إيو سيولو وكسي أكتولي ماركتي بذيني هاي وكفي عيني هاي ضد ماركتي نوذك أنفليني ماذان مادام وقت لو أنقب قابلني ضد كب بذيني يمد برنامج كان نوأه ماركتي نو بارتنشي وليا هاي سومالي فستفال ويك أو لندن أيغا سبونسر غريين markii horena wuxuu ahaa barnaamij lagu talagalay magaalada Leicester laakiin wuxuu noqday barnaamij caalami ah oo maarkana dad badan oo ka socda Europe ay yimaadeen UK oo dhan laga yimid markaa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo u dhacay wuxuu noqday barnaamij dadka isku keena Soomaalnimadii muujiya een markana dhaqankeena iyo hidaheena iyo suugaanteena aan ku soo bandhigno caruurteena iyo qoysaskeena isugu keeno ay ku ciidaan ay ku farxaan marka runtii aad iyo aad maartay aan ugu faraxsanahay ma sha Allah dareenkayga waxa koray waa daalay marka alxamdulillaah waxa weeye maalin fiican ahayd wallahi barnaamijka si degdeg ah baa isugu dabarinay ilaahay waa noo fududeeyay waxa meesha joogay qoraayaal oo la yaqaan oo aan ahaa magac weyn lahaa bulshada Soomaalida dhan waa soo baxday London baan laga soo gaaray Birmingham baan laga soo gaaray meelo badan baan laga soo gaaray dance iyo folk dance waxa loo yaqaan ama hidiyaha dhaqanka ciyaaraha ba maanta dhan la dildeelayay ciyaalkii ira hooyo yinkii aabayaashi wadaadadi bulshada waa dhameed ma sha Allah alhamdulillah alhamdulillah ma sha Allah ah waxa kamid aha Ahmed Farax Cali Idaaja saad ogtihiin waxa kamid aha Cabdi Qadir Shire waxa kamid aha subhanallah ayaa sheegi kara dad badan ba maanta kamid aha iyo aad iyo aad noo sharfay qoraayaal oo magac leh oo la ixtiraamo oo bulshada Soomaaliyeed laf dhabar u ah runtii marka Sweden iyo Norway iyo Finland waxaan nooga yimid Cabdi Bashir Nimca Noor iyo Dr. Maxamed Macallin ilaa hadda iyo kulligood ma sha Allah. Thank you very much. Thank you and welcome to all the Somali community who've come from Finland, Birmingham, London into our great city Leicester to celebrate this great wonderful day, the Somali Cultural Day, which is a part of the Black History Month. From the bottom of our hearts, I wish you all a very successful event, and I hope that we will grow very bigger and we work shoulder to shoulder with our Somali community here in Leicester, and wish you all the best. Thank you. Qofal buuxu ku soo dhaweey Leicester and magaaladan waa magaala aan dadka dhan ku soo dhaweey councillor Bajaj, he is Lord Mayor ka hadda magaalada jooga bishiiba sanadkiiba mid la doorta ninkan dhalinyarta aragteen waa magaalada noogu sareeya waana idinku soo dhaweeyey dadkiina Finland ka yimid dadkiina Birmingham ka yimid dadkiina magaalada adduunyada dhan ka yimid soo dhawaada Leicester magaaladiina waay intaas oo idin sheegay waa mahadsantihiin I was just saying in Somali thank you very much for being here dadka qaar waxa leeyihiin toos meesha la gashay waa nagu yartahay waxa la baahanahay todobaad dhan u baahanahay waasaas waxa sanad soo socda insha Allah barnaamijka wal joogteen doona hadii Ilaah idmo wuxuu noqon doonaa maalmo badan jimca ilaa ahad inuu socdo oo markana caruurtii ay helaan markana iyagana waxyaabaha u gaarka ah dadkii waaweyn qof kasta waxa isaga maartay cajibiye oo ku farxay runtii inuu helo dadkii qoryaashii dadkii maartay sugan yihiinntii dadkii maartay kulliin markano mujtamac oo dhan in la isugu keeno sababto waa in ugu yartay marka fiirisid gaar ahaan wadamadan qurbi joogta ay ku badan yihiin markano xaflad saano kula isugu yimaadaan oo dadka isku keenaysa runtii oo Soomaalnimadii martay dhiri gelinays runtii wax weeyaan waa inagu yartay marka waa Soomaali aan isku yimaadaan oo dad ajnabiya ay yimaadaan ay arkaan Soomaali sidan isugu duuban oo danahooda u imaanaysa oo isdhexgal sameeyaysa
arintaas misleeda wax weyn ka taraysaa wax weyn in muxuu aha bulcdeenii iyo fikirka Soomaalida laga qabay ayay ka bedeshay maanta wax weyn waxa naga soo qayb galay madaxdi magaaladeena ka soo qayb galay oo markii Lord Mayorkii dad badan oo markino councilors ka soo qayb galeen een madax kala duwan oo markino ka kala socota muxuu aha iyo dad kale oo wada marti sharaf ah oo runti daneeyay dhaqamada kala duwan ayaa inaga la soo qayb galeen markii runti sharaf weyn ay noo ahayd inaan awoodno inaan Soomaalida kaliya aan isku keenin laakiin dad kale oo naga duwan ay dhaqankeena iyo deen ayagana ay bartaan sharaf weyn ay noo ahayd hadaba ma soo taayaa le ma sanid marka dhibaatay iyo maanta lasra joogta taqaddasay kuur barnaamij aad u qurux badan runtii oo dad maaragtay heer sare ay soo agaasimeen ciyaar dhaqameed qurux badan bulsho qurux badan raashin qurux badan buugaag qurux badan nolol qurux badan wax qurux badan aan arkaa maantawaxaa la soo shirtagay afar buug aan maarata ceelka keenay soomaalida waxay tiraahdaa ceesaan ninbi ceesaantiis ceel keen afartaas buug aan ceelka keenay buuggan waxaa la dhahaa jasiiradda nabadda waa buug caruurta ay ku baranayaan nolosha waa buug sawiro qurux badan oo maaragtay ay ku jiraan waxaan rajaynaa maaragtay inay waalid badan ay ka faa'iidi doonaan ilmuhuna uu ku baran doono wada noolaanshaha iyo maaragtay kala duwanaanshaha iyo in bini aadanka ay naf leeyihiin ayna tahay inay naftooda ilaashadaan buuggan waa buug xarfaha soomaaliga marka waa xaraf kasta iyo maaragtay
dhaqanku macnaha xoogga saaraya ma ahan akhbarasho keliya waxaan ku erey walba waxaan soo qaadanaa wax soomaalida ay dhaqan u leedahay tusaale ahaan halkan oo kale diyaaradda soomaali airline ku qoran bisadoo kaleeto ama mukulaasha heesteedii oo ku jirto nacda naishi waxaa ka dambeeya waa mudul iyo wiil laba qeydoo cad xiran sidoo kale qurac iyo caws cunugii macnaha halkaas waxaa ku jirto erayga nac keliya ma baranaya laakiin wuxuu baranaya deegaanka ku xeeran oo dhan nacda marka buug aad iyo aad isagana oo abuug ilmaha ay isagana ka baranayaan inuu cunuga iskaga dhaqaaqay wax kasta ee uu hubsado oo maaragta uu iska baaro waxa uu sameynayo kadib mar si uusan uga shallaayin waxa uu sameeyey والله ما توقع احسن عقتي هذا ما شاء الله الهي كو حفظيو الهي سبحانه وتعالى صاحبكين عيالنا الى خمسيه ما شاء الله تعالى والله بنيك اد قيب بدن واي سومال دن كولنتي دخلت سوماليدا iyo waxyaalaha ay jecel yihiin ay lagu soo bandhigay ma sha Allah taala qayb ka ah lagu casumay ma sha Allah taala aad ugu faraxsanahay ilaah subhanahu wa ta'ala xifdi dhamaantii ee baalamiin sidaxda buug caadiga ah ku raaxis nooshaada daawada murugada iyo jacayl aan dhamaad lahayn taas oo ma sha Allah taala buugtan baahidu waa badan tahay marka meel walba waa arkay leeyahay saxo aad iyo aad soomaalida cudurkooda taabanaysa ashaala taala saadi aad ma sha taala marka walaal alhamdulillah dadka aad ay u jecelaysteen isbedel badan ayuu qofka dareemayaa tabaan markuu aqiyo in sha Allah taala marka qofba daabanayo waxaan talaa waxay tahay website-ka shaashada ka muuqata abubakar.m.com inuu ka dalbado online in sha Allah aad iyo aad ilaahay ku leeyahay ma sha taala Allah yahfadku ma sha Allah hay hay ان شاء الله انا والله تم تقال ميت سومالي متي نغت يا دوركاس اي ان شاء الله شكرا شكرا اكثر ما شاء الله ما شاء الله بلوا صح ان رنتي بوغ ان قري وху ka sheekeynaa guurka in ayaan la sida ogtahay guurka waa tiirka ugu weyn ee laga kobciyo bulshada marka in Soomaalidan waxay tirahdaa in alifka haduu ka halaabo albaqrahay ku dhibeysa marka waa muhiim in alifku guurkeena aan toosino si aan u soo saarno jiil wax ku ool ah iyo
bulsho fiican marka culimada ku takhasusa bulshada waxay leeyihiin saddex meelood ayaa laga kubciyaa bulshada guriga oo ah guurka iyo iskuulka iyo madrasada ama masaajidka waxay leeyihiin saddexdaas meel hadduu tooso bulshadaas waxay noqonayaan bulsho wax ku ool ah oo soo saaraya hogaamiyayaal marka aniga waxaan isku xilqaamay qaybta guurka ah maadaama aan da'yari ku aroosay oo anoo aad u da'yar oo aqoonteyda guurka aad u yaraa maantana waxaan arkayaa dhallinyaradii oo weli haysata aqoondaridii ama aqoon la'aantii guurka oo ani i haystay markaan aqalgalayay marka waxaan isku xoogga saaray inaan dhallinyarada soomaaliyeed u soo saaro buuggan oo ay ka faa'iidaystaan waatan qoray marka laisku daro waa 7 buug guud ahaan marka laisku celceliyana 2 buug ba hal buug noqonaya waa 6 marka 2 qaybood buu qaybsamaan qayb anaa bilaabay anaa qoray anaa fikrada iska lahaa qaybna waa qayb muxaadarooyin aanu arkay inay muhiim yihiin oo aan qoraal u bedelay qaybtan qoraal ku bedelay waa 2 mowduuc ay ka hadlayaan waa muxaadarad uu jeediyey sheekheena allah naxariiso shariif cabdinuur oo la wada yaqaan sheekhu wuxuu ka hadlay 2 mowduuc aad muhiim u ah ummadda soomaaliyeed waana wax jira mid wuxuu ka hadlayaa aragtida takfiirka waa buuggan aad aragto wuxuu ciwaan uga dhigay sheekhu ka joogsada qof yidhi laa ilaaha illallah xaqeeda mooyaane macna wuxuu ka digayaa gaalaysiin dadka muslimiinta ah qof muslimka waa gaaloobi kara laakiin waxaa jira waxyaalo ku gaaloobo ayaa jira marka sheekhu si aad ayuu uga hadlayaa wuxuu duubay sheekhu 1994 arrintaasoo markaa aad u jirtay fikirkan takfiirka u arki badnaa hadda anigu ma arag laakiin waxaa maqaalaa in raggaa fikirkaa qaba hadda inay magaalada qardho xarun tahay ta kale waa misaas ku la mida sheekhu asna baahi loo qabay xilliga waa baahi iyo waa xukun ama arrin sharciya oo dad badan ayagana sidii ay ahayd si ka duwan ay isticmaalaan waa fikirkan ama arrintan xuquuqa sharciga ee jihaadka oo kale wada aragtay dad badan ba ama laba qabiil oo anta wax isku qabsadaan waan jihaadeyna waxay u dhili kaa dagaalo mar soomaaliya ka socda ayaa 2 qolo isdagaalays qolo magaalo joogta iyo qolo ku socota ayaa qolba waxay leeyihiin annagu qolo waxay leeyihiin waa isdifaacna waa jihaadeyna qolo kale waxay leeyihiin annagu xaqiiqii marna jihaadeyna marka jihaadka wuxuu noqdo wax lagu ciyaaro ayaga keliya ma ahane dad badan cadowga islaamka waxay isku dayayaan in xukunka jihaadkaba meesha laga saaro marka arrintaas sheekhu ka leeyihiin waa arrin muhiima buugga kale oo aan kuwa kuwaas waa labadaas waa labada sheekh muxaadaradiisi aan qoraalka u dirayay maasha allah sidii aad u aragtay noogu dhacday waa arrin aad u wanaagsan waqtiga unbaa nagu cariiri lahaa waxaad arki kartaan reer leicester markay isu yimaadaan wanaagga ay samayn karaan haddii waxaan soo dhoweynay dhammaan adduunyadoo dhan qoraa soomaaliyeed oo yurub joogay kamaan tegin intoodii haldoorka ahayd laakiin waxaa nagu yaraaday waqtiga waxaan idiin rajeynaynaa idinkuna casuumaynaa ilaahayna ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu isu keen keeno iyadoo tan ka badan tahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa miidiyaha ha noolaato oo runtii halkan qayb lixaadla ka qaatay aad baad u mahadsantihiin dhammaan anagoo ku hadlaya bulshada reer leicester waxaan idinka mahadcelinaa sida habsamidaa mar walba aad bulshada soomaaliyeed uga haqabtirtaan wararka muhiimka ah bandhigyada noocan oo kale maxay ka tarayaan isdhexgalka bulshada iyo aqoonteeda sidaad arkaysay ilaa iyo dadkii wadda kanala deganaa ama caddaan ahaadeen ama south east asian ahaadeen waa tay aad u buuxeen aan iskuna dayn inaan u fasirno wixii meesha ka dhacay oo dhan waad arkaysay folklore danski wax ama cayaarihii hidaha iyo dhaqanka gabdhihii yaraa inta ku dhashay siday u cayaarayeen waana arrin aad loogu farxo waad aragtay dhallinyaradii yaryareed oo iyaga oo halkan ku dhashay gabayadii soomaaliyeed tirinaayo marka taas weeyaan macnaha aan ka leenahay in fanka qoraaga kulli intay iskaashadaan loo jiilka dambe loo sameeyo wax dhexalgal ah maasha allah waa dadaalnay wax dhan waxaan isku keenay runtii 7 beri camal oo kaleeto waxaana ka mas-uul ah oo 100% ma hadda inta ay leedahay badankeed leh Kate Arts oo Somali Week ka mas-uul ah ayaan iyo kooxdooda maasha allah ayaka noo yimid ayaka yiri barnaamijkan baan rabnaa inaad soo bandhigno marka waa idin soo dhoweynaynaa qabanaysaan marka ayaka wax dhan ka dambeeyey kharashkii bixiyey maasha allah waxaana leenaa waa mahadsantihiin What can you say? What can you say?
show barnaamijyada ka baahan nolato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha nolato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid